waridu markay qalibanto inagu waxaynu ka dhignaa un madmuun oo waxaynu lahanaa dee waa lagu leeyahay in misaa ku dhaawacmiye misaa ku dhintay in baynu lahanaayo dee qarinkii buuggu maynu isu geysanaa shariicada islaamku quraa dee qaliban kasta oo yimaada dee ma wada saarto markaa qofkii ee gaarigan iyo waday markaa daabadan waxay yidhaahdeen marka culimmadu idan qalabati siyaara gaarigu markuu dhacuu isrogo وكان الانقلاب ناتجا عن تفريض السائق او تعديه اد عدا يسر قداس وكيما حد قدر قبض فل وحيا هيدن يسكب مباري يسكب مباري وايو اما حد قدر مركا ولي ما دهدو كيما دو مثل سرعة زائدة ديفاس يا ارد ديراد اي اللي او عدم ضبطه الات السيارة اما دي وحيا هيد انو بريجي سيسكيب inuu taayiradiisa iska eego waxaa soo dhan inuu soo jeegaray yaabay ahayde deedaf un buu yidho markaa wuu xululiyo un saasa markaa iyadoona booloshiga taayiradii u xidhnayn amaba naqas wicaniba aan ku jirro saasay markaa waxyeeladu ku timid aw qaflatii can dabaqudihaa dee dabaqudkeedii iyo markaa inuu iska eego ayuu iska moogaaday aw lam yakun saaibu yuxsinu alqiyaada ama darab walba ma ahayn waa un iskala fuulayuun dabeetana waddadaas umuu markaa qabadsiiyey ama yacnii rarkii buu ka badiyey tangaadii buu wax ka badan buu saaray wax lagu tirinayaa tafriid iyo xuduud ama tacaddi buu sameeyey fainahu yadmanu kula maa natij canhu waxa liyaaliya wixii qalibankaa ka dhasho oo dhan wuu magdhabayaa liannahu mutasabib isagaa markaa sababtaa la yimi waxay yidhahdeen laakiin waa in lam yakun shayun min dalik arrimaha aan soo sheegnay mid ka midiba haddaanay jirin surca iyo markaa orod dheeraadi ma jiro waalaadkii waa iska wada eegay muu moogaanin oo markaa dee kamuu seexanin yacnii waxyaalahaasoo dhan midna ma jirin wa kaana saayiqu xaadiqan wa mutafaqidan liaalaatiha darawal xariifa buu ahaa aalaadkeediya waa iska wada eegay walam yakun musliican surca zaa'ida orod dheeraadana ma ordaynin falaa damaan calayhi wax lagu leeyahay ma jirto dhiciddaa marka gaarigu uu dhacay intii doontaaba khasaaraha ka timaadeen wax lagaga leeyahay ma jiro lianna alasl baraa'atu dhimma asalku waxa weeye qofkan dimadiisu inay beri tahay hadday isku qabtaan oo yidhahdaan waxyaalahaasaa jiray isagiina leeyahay ma jirin waa inay caddeeyaan dadka waxyaalada sheeganaya markaa inay waxyaalaha sharcigu uu qofkan xadgudubka ugu tirinaya ama gabolfalka waa inay caddeeyaan hadday caddayn kari waayaanna isagaa dhaar lagu yeelanayaa.